استغفار با إلهي واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما استغفارتها كتغن با لغا يلي إله آدبر يسا ينر والبا آدن نقون يسا حق يسا وآل الله دافد بدن ونحريس بدن ويان أدعوني أستجب لكم با إلهي إبديس أنيقو إبريا أنيقو نواني نقا أجيب يا دعا ديني لإن شكرتم لأزيدنكم حدا نعم تيدي إيقو الشكر دان با إلهي أنيقو نواني نبيرنيا dambi la taho mar walba dambi uu ka soo dhacaya marka istighfaarta ha ka tagin mar walba waxa taa mid baahan baahidaada ilaahay u sheego ilaahay bari oo saacadaha ducada la aqbalo ducada ilaahay aqbalo ee xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabigu noogu sheegay xilliga ilaahay bari oo baahidaada ilaahay u sheego salaada markii laga baxo ducada waa la aqbalaa roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa maalinta jumcada saacata alijaaba ku jirta habeen walba waxau nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya han siiye ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale ayaa maaragtaanay dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe saacadaha kacoo ilaahay la munaajooyo baahidaada ilaahay u sheego aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun fa akhiru fiihi adducaa faqiman an yustajaaba lakum buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu addoonku ilaahiisa ugu dhawaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku haye xilligaa ducada badiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaa xaqiiqa ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa bidaharilkayb aad uga ducaysaa ood ilaahay iimaan u weydiisaa hidaayad ilaahay u weydiisaa توفيق إلهي ويديسا برواق إلهي أدو ويديسا عفماد إلهي أدو ويديسا تاسانا أبو إجابة دوب النبي عليه الصلاة والسلام أدو والال كاغا مسلم كأن ور كاغا بن مركا دو دعين إيسو كور كاغا ملك باتاغن مرا لي مركا دو والال كاغا دعي سدبا ولك مثله ملك يوحو كليهي آمين إله دعا أقبل ولك مثله أدقنا وحاد والال كاغا دو تري أدقنا أنك كون لي آمين دبو كليهي ملك ducadaadaas adiga in la aqbalayo ilaahay baa garan laakiin ducada malagu waa mustajaabo weeyaan markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid waxaad walaalkaa ilaahay aad u weydiisid adigana malag baa ducada tu lamida kula dultaagan oo ilaahay kuu baryaya tadcunii astajib lakum ibarya baa ilaahay kuleeya ducadiina waan aqbaliya marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid الحمد لله رب العالمين